وقلال كترسن شعبك كل قندق مذو ورديق لقبل كبنادل ويسكو صباح اي كتاقيرين قولها اي قارين اذا مذا دولدكم يلقارك اي صوماليا اي حرمرك ومامرك قبل كبنادل كسمي اي حقا نظافة اي بلعد مقالة حمر كدق اي فقارها حرمتا دق مذا ورديق لي ايا وحا يسكو صباح اصي كلاقيب قل اي مامرك قبل كبنادل قار كم اذا قدومي اياشا دق موينك قبل كبنادل سراكيل كترسن اذا مذا ملتري دولدكم يلقارك اي صوماليا اي كيل كترسن عيدمدا نبد الى لنت يا اميسوم gudoomiyaha degmada Wardiigley Marwo Deeqa Cabduqaadir Axmed oo ka hadlaysay isku soo baxa ay sameeyeen dadka ku dhaqan degmada Wardiigley ayaa sheegtay in isku soo baxani uu ku saabsan yahay taageerada ay shacabkani u hayaan ciidamada dawladda iyo horumarka uu sameeyay maamulka gobolka Banaadir oo in Soomaaliyeed waxaan leenahay meel kasto joogan ha u istaagaan ciidamada qaranka ee u garab istaagi lahayeen aanaha ee biyahan ka daba qaadan waxa dhimanaya waa wiilasheena dadka la soo musaafiray ee lagu soo musaafiray gobolka Banaadir ee loogu talagalay in uu ka degi waayo gobolkan uu ka heli waayo nabad kama yeeleena nabadiid ma yeeleena mana qaadaneeno Ririya ciidamada amniga ee shacabka ku sugan degmada Wardiigley Captain Lieutenant Tajum oo la hadlayay shacabka isku soo baxay ayaa ka codsaday shacabka ku dhaqan degmada Wardiigley inay wada shaqeyn joogto ah la yeeshaan ciidamadooda si looga hortago kuwa qaswadayaasha ah ee dawladda ka soo horjeeda I want you to help us to help you people waxaan rabnaa inaan caawisan si aan idin caawino I want you people to be vigilant of new faces or suspicious people who are visitors in the area. Mid kamid ah haweenkii ka qayb qaadanayay isku soo baxa waanu la kulanay ayaa sheegtay inay isku soo baxaani uga gol leeyihiin inay ku muujiyaan inay taageero heel iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada dawladda. Meeshaan isku gudnimid kaba isla kartaa Ilaahay inuu naga qaaday Ilaahay naga fududeeyo oo ahaa nimana dhibaya oo kooxa fallaalaha Ilaahay inuu naga guuleeyay oo ka guuleysanay aan taageerayno gobolka iyo ciidamada gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca nabadgelyada warsame Maxamed Xasan oo gabagabadii isku soo baxa hadal kooban ka jeediyay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin taageerada ay u hayaan shacabkaani maamulkiisa sidoo kalena ay diyaarka ugu yihiin inay ka qayb qaataan taageerada ciidamada dawladda uuna ku guubaabinayo inay biyaha iyo caanaha ka daba qaadaan ciidamada dagaalka kula jira cadawga ka soo horjeeda qaranimada waxaan idinka doonaynaa inaad gacan siisaan ciidanka waxaan idinka doonaynaa inaad garab istaagtaan waxaan idinka doonaynaa inaan guulaha nabadda gaarno waxaan idinka doonaynaa inaan kulli qayb ka qaadano waxa kale aan idinka doonaynaa ciidamadana gacan siinaya in lala shaqeeyo si ay u helaan xogta dhabta isku soo baxaani ay isku soo baxeen shacabka ku dhaqan degmada Wardiigley ayaa ku soo aadaya xilli ay ciidamada dawladda ku meel gaarka ah ka sheegteen inay guulo ka gaareen dagaaladii ay la galeen kooxaha ka soo horjeeda sidoo kalena maamulka gobolka Banaadir uu horumar ka sameeyay xagga nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho Mahad Maxamed Sheekh Universal TV Muqdisho